kulanti wacan oo wanaagsan dhawaada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigo aad kala socoteen bej kutubka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedinaynigo ah warreer maataariikhuna waxay ku beegan tahay 15/2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg xiisad dagaal iyo hub aruursi xooggan oo ka taagan magaalada dhusamareeb iyo ciidamo kala taabacsan dowladda faraanka soomaaliya iyo ahlusunna oo isku warfariya kadib bandow xalay la saaray shacabka iyo maamulka ahlusunna ee ku dhaqan magaalada dhusamareeb sidoo kale inta barnaamijkana socda aad ku maqli doontaan madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyay xisbi cusub oo soo biiray madasha qodobadaasi qodob kale waxay salaad ku maqli doontaan sida barnaamijkeena bandhiga imikana kusoo dhawaada si faahfaahsan madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey xisbi cusub oo kusoo biiray madasha waatan warbixin ku saabsan madasha xisbiyada qaran ee higsi ayaa maanta xaflad ballaaran ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xafladan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira mas-uuliyiin taageerayaasha madasha xisbiyada qaran ee higsi iyo marti sharaf kale ugu horreyn madasha xafladan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed horta xafladdu waa inoo furan tahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada gacmo furan waxaan u malaynayaa xafladda waa kuwada daregsan tihiin dalada higsi ay ku mudoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan 6-7 xisbi ee ka jira dalka dalada higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar israac iscafin gobonnimo sinaan ilaalinta sharciga hadaf siyaasadeedkeena wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf waa xisbiyo isu tegay oo isu aragti ka noqday halka dalka uu socdo mustaqbalka hadafkeena waxaa waaye in awoodda dowladnimo shacabka dib gacantooda loogu socon oo qof walba muwaadin soomaaliyeeda uu rabitaankiisa ku cabiro qofka matali lahaa si aan uga baxno nidaamkii 22 sano waddanka ku soo jiray ee ahaa siyaasigaaga markaad dooratay dib hawo arkin waxaa dhici doontaa inaad qofka doorataan habeen iyo maalinba idi ag joogo si baahiyaha idinka dhinkiina jiraan oo u xaliyo higsi runtii maanta sidanay samaysay in laysu ururso xisbiyo badan ilaa 9 baa maanta ah hadhowna 23 noqon karaan waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara waxna samayn kara laakiin waxa dhibaato ah haddii 7-kaasu ay noqdaan xisbi xisbi 10 yeelan maayaan waxaa fiican in laysu ururo wax la sameeyo kursiga marka waxaan ugu hadlanayaa kursiga dhowr sane hadda hawshan waday maantana waxaa gaaray xisbidaas oo inay doortaan waxayna ku timid qofku dadaalkiisa hadduu qofku yidhaaho xisbi yar baan meel la fadhinayaa halkaasay ku egtay qofku hadduu damco inuu wax weyn qabto waxaasaa keenaya marka inay ka markhaati kacdo inay ururinta xisbiyadii soomaaliyeed ay isu tageen uu u taagan yahay higsi oo dhan waxay u taagan tahay in ay badbaadiso soomaaliya oo dhan ayay u taagan tahay ayna u taagan yihiin teeda labaad higsi iskuma imaan dulan iyo wax iska sheegsheeg iyo dad la dulmo uma imaan waxay u timid qaran inay toosiso ayna dhisto cid kasta oo u qabta in ay higsi wax kale ka aaminsan tahay inta aan sheegay ayaad macnaa qaadanaysaa saacaddan waxay ka bilowdo tan kale labaad higsi waa macallinka ummadda soomaaliyeed in ay hoggaamiso bartana jidka dimuqraadiyadda iyo ka bixidda 4.5 waxaan ku biirinayaa hambalyada waxaanad leeyahay higsi hambalyo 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 anigoo ku hadlaya magaca xisbiga midnimo qaran waxaan salaan diiran idinkaga siidaa hoggaanka xisbiga midnimo qaran iyo xubnihiisa dalka iyo dibadda inta joogta waxay idinla wadaagayaan runtii farxadda iyo kobca uu sameeyey dalada higsi waxaan filayaa tallaabo fiican oo lagu farxo inay tahay horeyna waan ugu bogaadinay higsi sida uu u socdo waxaan leenahay garabkiina ayaan taagannahay waxaa inaga dhexeeya xiriir runtii fog waxaan nahay xisbi axsaab guud
oo isbahaysi uu ka dhaxeeyo annaguna waxaan ku soo jirnaa waddadan ku soo jirnaa sidii aan isugu biiri lahayn Hiigsi waxaan leenahay runtii qolooyinka hadda walaalahan Hiigsi waxaad leedihiin hoggaan runtii munaasib ah aniga xildhibaan Fawziye muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay dadka waan iskaga dhownahay xogta Soomaaliya ama xogta ugu culus ayaan runtii wadaagnay oo aan ka shaqaynay dastuurka Soomaaliyeed marka Fawziye walaashay aad ayaan u aqaanaa waa qof aan ku aqaano Soomaali jacayl maslaxadda guud inay ka fikirtay ka murto qof mutawaadicad ah qof aan isla weyneyn qof dadka dhagaysata qof jecel Soomaali weyn sidii ay u soo noqon lahayd sharaftii iyo karaamadii aan caalamka ku lahayn waxaan leeyahay Hiigsi runtii hoggaan fiican ayuu haystaa oo runtii lagu soo xiran karo waxaan rajaynayaa insha allah ahdaafta hadda 78 maraysa oo hadda Fawziye iyo walaalaha kale isla soo wada shaqaynay axdaafta kale Hiigsi ku mideysan maanta sagaalka maraya runtii waxaa ka muuqda qaab aan ka bogaadinayno in uuna degdeg uuna ku jirin wuxuu ku bilowday saddex xisbi maantana waxaa la marayaa sagaalka xisbi madasha xisbiyada qaran ee Hiigsi aana gudoomiyaha xisbiga NDB xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan taas oo u mahad celisa kasoo qaybgalayaasha xafladan Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd waxaynu soo marnay 3,300 ilaa 7,000 maraynu si badbaawar ahayn oo Ruushi iyo Maraykan toona jirin waxaynu soo marnay axmed guray dagaaladii caanka ahaa sayidkii 70-tanadii iyo 80-tanadii waxaa dareenna adduunka kasoo dhignay laakiin waan tirintirownay waana ka bixi karaa khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marnay 30 sano waxaynu haysanaa waddan qani ah oo wax walba leh ku celcelin mayna taa waa la wada ogyahay dhan walba ilaahay nagu manaystay dad firfircoon oo fikrad fiican leh had iyo jeer mina dhaliya oo wax curiya waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee afrika maanta u cawriyeyso dalalka badda xeebaha leh dalalka aan lahayn way cawriyaan kalluunka ku jira xoolaha nool aynu haysano batroolka gaaska macdanaha waxaynu haysanaa 8 milyan oo hektaar oo ah dhul beereed biyo dhex socdaan waxaasoo dhan inagu haysana haddana waxbaa qaldan halkay wax ka qaldan yihiin waxaynu u baahannahay in la fekero waxaan maqlay sanadkii tegay labadii sannadood ee 2018 iyo 2019 4,000 oo dhalinyaraaba jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxay waxaynu haysanaa professoro Soomaaliyeed oo jaamacado waaweyn ka dhiga oo caalamka kale waxbara laakiin inagu weli agoon meel go'doona ku jiraynu nahay innagaana ugu xeeb dheer innaga inoo baahan yihiin dekaday u baahan yihiin dhulkeenna aad iyo aad baa loo sugayaa intaa waxay noo dheer khayraadka aan sheegayay oo dahab ku jiro oo macdano kale ku jiraan oo milix ku jirto oo ay wada baahan yihiin ilaahay hayna tusa waxaynu nahay qoraha looga socdo waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga soomaaliya ha noolaato ha midowdo waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad mahad ballaaran ka celinaynaa dardaarankii iyo talooyinkii iyo ducooyinkii ducadii iyo isgarabtaagii nala muujiyey waan qaadanaynaa waan ku shaqaynaynaa taladiina iyo tilmaamaheeda iyo raallaashihiina iyo sidaa u rabtaan insha allahu tacaala galmudugta cusub ee maanta dhalatay sidaan maanta isugu duubannahay niyad sabada galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqayno isugu taagno insha allahu tacaala horaan u sheegnay inta maqan waa doonaynaa nala doona waa qancinaynaa nala qanciya meel walbaa ugu tagaynaa noola taga qof walaal kasta oo reer galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti weeyahay waa u tagaynaa waa la xaalaynaa waa la xaaltamaynaa wuxuu tabar yana waa ka tagaynaa annaga waa isku duuban oo reer galmudug dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer galmudug waxaan ka codsaynaa intaas nagu garab gala nagu gacansiiya nagala shaqeeya annagana waa ballan qaadanaa inshaa allah waa ballan qaadnay
وحقاك دعوة لديك استاوليين وحامكو جنة قبيه ولا برامش كينا بانيقا يميكان قلبك حيقو حونو قنايا مقالات دوس مرابي حارون تماملك قلمو دوك ايا وحاكا تاكين حيساد يوهب اروسي او دحيو سعي اذا مكرا تابع سن دولد فراكا صمالي اهل سنة والجماعة وحانا مقالات لقد دريميا سان سان اولا داد اذا مكتر سن دولد فراكا ايا سوب روح دافية مقالات كواس او اسكو في دي اسكو سيدا مهيمكا اهي مقالات دوس مرابي لقا صغلو هقانكا اهل سنة ايا كو قودي انا لا صباح ايان هوب كودة سلامركانا اساقا الدفاع ايان عد كستو فساد ودا سيدا او هدالك او ديقي هقاميها اهل سنة شق معالي محمود حسن فارح او دوس مرايب كل هاللي قار كميدا تغيرياشا اوروكا كوحدة اهل سنة يا كسو هرجستي دورا شدي دوان كدع عدم قالة دوس مرايب او كسو بحي احمد عبد كاري قرقور وحانا حدا دوس مرايب اسلا جوغا لبا مدحويني مدحوينها لاقون سنة هاي اقل مدوك احمد عبد كاري قرقور ايا ودا كولمو وكو حالينا يو قلاف كتاغن يو وليبا سيدي الشعب كقل مدوك لا يسوكو سو دوين لها واتا دا اللي قستي القدان حسن ويك برامشكي بنيقو اتكلا سعتين بيج كتبك عاصمة جانا فضلا هديا بيج كو عسين سبسكرايب نصارا سوال بحنا ولكن بعض الأحيان ما سندين